ciidamaysigu jira booliska military ayaa maanta galin karo la wareegay gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaano oo xilli la filayay inay ka soo degaan diyaarada ganacsi ee u rarna ganacsada jaadka gaar ahaan ganacsada maxamed cabdiraxmaan carraala jabtaawi waxayna ciidamadani la wareegeen guud ahaan baqaadkii saarnaa diyaaradahaasi waxayna sheegeen inayna ogolaan cid soo gudubta gudaha garoonka iyadoona ay kamaraduhu qabanayeen teknikada ay qoryuhu saarayeen oo ku xeeran wadooyinka soo gala garoonka diyaaradaha waxaa intaasi kadib garoonka diyaaradaha soo gaadhay qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee magaalada Laascaano iyo Cuqaal waxayna isku dayeen inay xal u raadiyaan xaaladda garoonka ka jirta waxayna ciidamadu sheegeen in cashuur kordhin lagu sameeyay qaadka isla mar ahaanta inay doonayaan shilinka Soomaaliya in lagu cashuurto waxay ismada dhaqanka iyo Cuqaashu ciidamada u sheegeen in magaalada Laascaano ganacsigooda ku xiran yahay shilin Soomaaliga isla mar ahaanta ay xukuumadda Soomaaliya wali ka hirgelin lacag isku beddelkii lagu beddelay shilinka Soomaaliya iyo Soomaaliga waxayna ciidamadu gacan sayr ku sameeyeen guud ahaan bacosigii madaxa dhaqanka ay soo gudbiyeen ganacsada qaadka ka ganacsata oo ka warsugaya go'aanka ka soo baxa madaxa dhaqanka ee ciidamada qabsaday garoonka ganacsatada jaadka ayaa iyagu sameeyay isu soo baxyo ay ku dalbanayaan in hantidooda loo soo daayo waxaa kaloo ganacsatada wax laga xumaado ku tilmaameen inay soo hortaagaan is-hortaag noocan oo kale ay sameeyaan xukuumadda Soomaaliland iyadoona ay xusid mudan tahay in mulkiilaha shirkadda M522 maxamed jubitaawi carraale uu xukuumadda soomaaliland iyo xisbiga kulmiye taageero weyn u muujiyey isla mar ahaanta magaalada Laascaano uu ka hirgeliyey qasriga madaxtooyada ee xukuumaddu haatan degan tahay sidoo kale hanti badan geliyey dib u dhiska lagu sameeyey garoonka diyaaraduhu ka haadaan kuna soo degaan ee magaalada waxaana arrintan ugu hadalhay inta badan ay ahayd fal lama filaan ah ee xukuumadda soomaaliland ku hor istaagtay ganacsada maxamed cabdiraxmaan carraale jubitaawi hantidiisa sharciyada waaweyn ee magaalada Laascaano waxaa lagu arkayay shacabka oo dibadbaxyo ay ku taageersan yihiin ganacsada maxamed cabdiraxmaan carraale jubitaawi ku maraya wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaano waxayna sheegeen in haatan kalsoonidii kala laabteen xukuumadda Soomaaliland ay taageero weyn u hayaan ganacsada maxamed cabdiraxmaan carraale jubitaawi oo ay sheegeen inuu horumar ballaaran ka geystay magaalada Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool maxamed jubitaawi qaadka diyaaradda ayaan anagu nahay anagu ma doonayno qaadka anala sii daayo cashuurta qaaliga ah waa nagu khalad mana hayno gobolka iyaga soomaalila waxba uma qabato anigoo ah odayaasha gobolka halka waxaan ka sheegayaa garoonka anagaa dhisanay saaka waxa loo caddaatay in aanan soomaalila anagu aanan ahayn waayo maalinku intaa waxaa loogu socdaa daro kibir in hantideedii marba la gubo saaka qaadka halkaa ku qalay anagu doodaan ku leenahay waxa weeye anagu qaadka dowladnaa qaadka ayaa dowladnaa kulmiya hadduu uu qaadkaygii soo farageliyo dowladu noo ahaa oo aanu masaaribtiiyo biilka ka heli jirnay hadduu uu na soo farageliyo waanu cumbaaranaynaa shan iyo afartan kun oo cod baanu haysanaa shan iyo afartan kun oo cod garoonka soomaaliland subax liya gola yo dhe konta soo ka hor bas maanta hadda anaga cali isaan oo tuwa walu isaan tuwa la ka yeeli meen soomaaliland ka yeeli meen sirayna ka yeeli meen ee bixina ka yeeli meen maasho wax liya gola yo dhe min laagu ku qaadan meelaga magaalada waxa iska la gobolka sool waxa iska la maxamed cabdi araale magaciisa jiro ninkii diida ku soo duula gondigiisu qabsanayaa gondigiisa ninkaanu daba fadhiisan maxamed cabdi carraale ninkaanu daba
كان فريسان قول كسول إدلا إدلا لكذا يدي يدالك يجب أن أرغو قفصدي هدان النهاي مقا عدل بانته وعن دورينا محمد عبد الحراري أروقي أجبو هنا رادو هنا رادو شبان نبا يجي وخوا عرور بارو كبيرا ناغاتك ما طبعا كشف إستاء أو موقتي موقتي سنين أمري qofkii laga doonayo waa la garanayaa oo lagu leeyahay oo aan ka uga baahanahay qaadki laga doonayo waa la garanayaa oo lagu leeyahay mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad saasaanu leenahay qaadka ninkii laga doonayo waa ninka qalajiyay waxaan sheegaynaa in maxamed jabuutaawo magaalada iska leeyahay sidii Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexdhexday baa dalka lagu wadaa arrin siyaasadeysan baa la wadaa waana la gubayaa colaad baa la wadaa haddaan laga bixin xaajiga afayeen u hadlay ganacsada jaadka ayaa sheegay in ay hakiyeen guud ahaan ba ganacsigii jaadka muddo 19 maalmood isla mar ahaantaana xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye dusho ka saaran tahay xaaladda jaalnaaneed ka jirta guud ahaan ba magaalada Laascaanood horta magaalada aan joognaa waa Laascaanood annagu Hargeysa ma joogno Burcaana ma joogno luguma qaato shilinka Soomaaliland aniga imka mobaylkayga lacag badan baa ku jirtay laana oog markaan marayay bay istaagtay halkan kama shaqeyso lacagtaas lacagtii nooga shaqeyn jirtay ee Soomaalidii horena waa la kala saaray oo waa la joojiyay oo aqalka de imka maqsinka qaadka maanta la qalajiyay 10 bilyan way ka badan tahay lacagta taala waxa la yiri tacriifadii hore cashuurtii waa la bedelay waa la idinku kordhiyay hawa la nagu kordhiyay lacagta la nagu kordhiyay ee la nagu cashuuraya ee shil Soomaaliland ka xagee baan ku keenayna aanu keenneebe 10 haaf baan magaalada dhignayo lacag aad aad baa la naga siisto la kala guray cashuurta ma noqonayso annagaaba bixinana cashuurta deetaan u haynaa la nooga qaato lacagtan la naga doonayaa oog bay noo soo jirtaa waxaan idiin sheegayaa arrintani arrin kambayn bay ahayd baanu arkaa inay arrin kambayn ahayd waxaana u malaynayaa cid waliba dhistaday dhigata heshaaye xukuumaddan kulmiye ee aanu iska daba soconno waxaan u malaynayaa dee bisha 11aad cidkay doonanaso dee iyada og iyada iyo wasiiradeedan ma garanaysaa ama halkana ka soo jeedan meel kale ahaadeen aan fahamsanaynba waxa magaalada ka jira ogeyna waxaanu kaloo idiin sheegannaa awoodda aan Hargeysa oolee Laascaanood taallaan la yaabo war kalsooni darada Hargeysa taalla ee wasiiradii iyo guddoomiye ku-xigeenadii gawaaridii la siiyey macradada loogu soo diray ee xero taraafigta u yaallaan ee la yidhi xukuumaddani maaha mid la isku sii halayn karo oo lacag lagu yeelan karo awoodda ay annaga cashuurtan aanan qaadi karin nagaga doonayso wallahi taana waa mid la isweydiin doono waxaa kale oo yaab leh iyana isweydiin leh horta annagu marka iyagii hore kulmi aanu de baan waanu sabmaana ahayna waanu saboorsanayn kulmi aanu saboorsanayn kulmiyahan maanta jooga ma ahaan malaynaya waa kulmiye kale dadkiina waanuba joojinay ta xukuumadu qaada u keenta dadka annagu joojinaba kaas oo keeniba mayno dadkii ka shaqayn jiray kumaankunka qof ahaa waxaan u malaynayaa iyada adda camal u samaynaysa ya amarkani wasiir iyo wasiir baa jira inuu wasiirka ka soo baxay baan u malaynayaa wasiirka kama soo bixin amarkani
wasiirku ka soo baxay marka wasiir oo tani ma wareysid baan ku leenaa yaa aad nuuguma wareysid aad baan ku leenaa wasiirow wararkan ka helayna magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ciidamada amaanka ay xabsiga u taxabeen ganacsade maxamed cabdiraxmaan carraar jubitaawi arintan xadhigiisa ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta codka xisbiga kulmiye ka raadinayo gobolada Sool Sanaag iyo Cayno taageero weyn uu ganacsadu ku leeyahay waxa iyana jirta in ciidamada amaanka la eega magaalada Sanood ay rasaas noolnool u adeegsadeen dibad baxyaashan taageersana ganacsade maxamed cabdiraxmaan carraar jubitaawi محمد احمد شامع محمد بدانشي تلفزيون عالمي SBS مقاد الله سعنود